محود ديلك إسماعيل هنيه أو قد يجني هاي وده هذا الله ذا حبت جوجين تاعي لدونيو إن أي كذا عضو قزة ديلك لوج يستمع ده حسياسة ده حماس إسماعيل هنيه مارين ماذا يشري وحاي هليس جرين إيسا إن قبل كو كذا عايز كهرمات بلارن وحنا يعاون كرتا أما يداوي كرتا رجت لقى قبوه شيء حبت جوجين أهو لدونيو إن لقصوا أفجروا دجال كإسرائيل أي كوضو مجال ده قزة إسماعيل هنية أيها الذي حلو وكغيب قليه على مسار كامد حوينها إسبدل دون كإيران لغو مقعابو مسعود بزاش كيان وكدع دي عاصمة دا إيران تهران حماس أيها ديلكا كويدة سي إسرائيل يغو بيان كسو ساري كوشيغي إن إسماعيل هنية لغو ديلي وير الخيانة وكوح دا يهودو أي كوقادين هويغا وكدقين يهي مقالة دا تهران إن عاكلا مجرين وح هذا الأه وكسو بحي لنكا إسرائيل weerarka ayaa dhacay saacado kadib markii Israa'iil ay weerartay dhismo fiidnimadii talaadada halkaasii oo ay ka geysatay xaafad mashquul badan oo ku taala caasimadda Lubnaan ee Beirut waxaana ay ku dishay Fuad Shakur oo ahaa taliye sare oo ka tirsan kooxda hubaysan ee Lubnaan ka dagaalantay ee lagu magacaabo Hezbollah duqeymaha ka dhacay Beirut ayaa yimid 3 maalmood kadib markii weerar lagu dilay 12 caruur oo Israa'iil ay ku eedeysay inay ka dambeysay kooxda Hezbollah inkastoo Hezbollah ay beenisay eedeymahaasi dilka Ismaaciil Haniye iyo Shakur waxa la filayaa sida ay uga jawaabaan Iran iyo Hezbollah iyadoo laga cabsii qabo in dagaalku uu ku faafo gobolka saraakiisha sarsare ee Iran ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan xulafada Tehran ee Lubnaan, Iraq iyo Yemen gelinka dambe ee maanta si ay dib ugu sameeyaan jawaabaha suurtagalnimada ah ee ku aadan dilka hoggaamiyaha Hamas Ismaaciil Haniye sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters hoggaamiyaha ruuxiga ah ee Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa ballan qaaday inuu ciqaab adag marin doono kooxda Yahuuda ee dilka u geysatay Ismaaciil Haniye diblomaasiyiin ka kala socda Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa lagu soo warramaya inay wada hadallo ay la leeyihiin dhigooda gobolka iyagoo isku dayaya inay ka hortagaan in xiisadu ay sii xumaato dadaalka Midowga Yurub ayaa la rumaysan yahay inuu diirada saarayo Iran oo madaxdeedu ay wacad ku mareen argoosi adag oo ka dhana Israa'iil oo ugu argudayaan dilka Ismaaciil Haniye ee laga geystay magaalada Tehran ee caasimadda dalka Iran. Dhinaca kale waxaa la sugayaa jawaabta ay ka bixi doonaan kooxda Hamas oo 10 bilood ee la soo dhaafay dagaal kula jira kooxda Yahuuda. Dhinaca kale ilo caafimaad ayaa Al Jazeera waxay u sheegeen in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen weerarada Israa'iil ee maanta ay ka geysatay marinka Gaza tan iyo wabrigii maanta. Tirada guud ee dadka lagu dilay go'doominta iyo duqeymaha lagu hayo dhulka Falastiin tan iyo bilowgii dagaalka Israa'iil ayaa gaartay ugu yaraan 39,480 qofood iyadoo kumanaan lagu leeyahay burburka dhismayaal burburay. Waxaa sidoo kale dhaawac ah 91,128 qofood sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Gaza. My Bank Mastercard waxaad lacagtaada si toos ah ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.